walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool reer Somaliland. Walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan annaguna aanan aad idinkugula faraxsannahay kuna faanno waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa: amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faanka iyo magaca hore ee aad adigu sababtu aheydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalida dhan ayay gaaray. Miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo horum u socdo. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa, waan aad uga digaynaa ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aad u baahataan ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fariisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan haddii aan la yiraahdo. Waxbaa idin samaysan, wax fiican baa idin samaysan. Degganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa walaalayaal, waxa socda in wadahadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo odayaasha guurtiga ee dhaqanka soo jireenka ah. Idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad waa uu istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiin lanahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.